sow kuma na noro aragti dambe waan kugu dilayaa. Maxaad sugaysaa? Bistoolad ayaad haysataa, anigana waa kortaaganahay. Bistooladaa soo baxso ee igu dhifo. Muuqayga hore haddaadan toogan karin, dhabarka iga toogo. Taas ayaad caadaysatay. Waxaa igu ballana marka aan adiga ku tooganahay inaan kaa toogto muuqaad horeeto aniga. Weliba dhinaca midig si aad silc ugu mutaysatid noloshaada. Toogtaadu way khaldameen isbatoore. Intaad midig iyo bidix ku hamaynayso toogashadaada, yay khaldameen haddii kale igama helaysid fursad. Xiraysaga waxaan ku xirnaa.